السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كنوعا عن أول أكسن دا وديال ملك السوجوكان سودو ودا قد بدا وركينا أغو دور كرون اللي تبين تينينا وحقيقة نقن دونو قدوميها قلها الشعبك أو كلان لي شي سفيركا جامعة دا عربتا هذا بها كلان كاسي محيك أول خلدين محانا لسكو دار سدي إرقيقا قار كأي أقابل سن بني أدين مدى مدحناها الصومالي وعد لها عبد شكور والسبع ومانتا بوغدي اسبيتال بنادر يا وها هالكاسي وكل كل مي عرور يوربا هو يوين نفق الدرو هالكاسي اي كويساتو سدح كم اذا اه قد دور شوين كاسو مالي لان او اسعدلي يدو او فوضو يوربا قسكا كتاغن سياسة دا سمالي لان اي اركا اسكوزي شريري سو مربا امركا كدم بيو داو ديال كسو الوادا قوضا بداسي يكوا كلا او فافاسن وحنا برنامج كان الى فرانقين دونو صاحب كيقول وارمها سنة سوين أولا السعودية قوني مركو هوري سو دوو مركو حيقو إرقيقا قاركا بنا دمي وقابل سن مدعناها سوماري حسن الشيخ محمود وانيك اللهم عبا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي مانتا وحا مركي اوغو هريسي او تغي بيتر البنادر هلقا سو او كوب وغضي عرور آد ويرير او مفاقة ربا بضم اي هيسو هذا بو قشراسي محي سالكا كو هيسي محاسي حلقاسي ووتري بدرحان عبد الشكور ورسمي ان عكاشو ما سنتهاي ان ارغي غارك ارماها عباره وقبل سن معينا حسن الشيخ محمود وحو تغي استالك بنادر وحونا كل كل مدد اد اي اد ودباتيسن او اي كموقت ابارته اي ديفته كواسو كسو كلا كاي كسو كلا حيامي قبل كبنادر ميليس كلا دوان يو مغالده بناندهده marka een wuxuu leeyahay abaaro far badan meesha ku dhifatay hay'adaha caalamiga ah wuxuu ku codsaday inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan een UN ka iyo baasha caalamka intaba waa ku codsaday wuxuuna la kulmay doktorka een halkaas een jooga oo la yiraahdo doktor Fartoon Sharif Maxamed oo uu warbixisay xaaladda halkaas ka jirto marka een aad iyo aad ugu murugaysnay waana dareemay in meesha dhibaato far badan ka jirto Cukasho ee booqashadiisa uu tagay Cabdiraxmaan Cukur Warsame ee isbitaalka waa markii ugu horeysay oo tan iyo markaas ay loo magacaabay ama batan iyo intii qof Soomaali ah ee hatta madaxweyni ku horeeyay Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud joogo iyo kii ku horeeyay Farmaajo marna ma aysan booqan dadkaasi ku sugnaa ee nafaqo darro inta la geysay waayo waa caruur aad u fara badan oo la yiri ilaa waxay gaarayaan 200 oo caruur ah yaa joogo qaramada midoobay waxay sheegtay 1.5 million in hadal nafaqo darro ee Soomaali madana ay ku dhibaateysan yihiin hadaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxaa ka khaldan lacagahan ee banaanka ay ku khasaarinayaan maxaa aynan marna ugu erin karin dadkii iyaga la dhashay ee dhibaatada badan haysata walaa horta cugaash waa maasan tahay dadkan siyaasiyiinta ah waxa way horta Soomaaliya waxa u badan dadka danaystayaasha ah marka qofka hadduu asaga danaystaha yahay danta guud kama hormarinayo midda sheegtiisa wuxuu hormarinayaa tiisa marka dhibaatada meesha ka jirta waa midaas mideeda kale hadda isbitaalka waxaa ku jirta 220 dad ah oo nafaqo darro ah hayso marka xaaladda Soomaaliya way ka sii daraysaa abaarihiin waa sidoodii roobkina ma diin dadka Soomaaliyeedna hadda waxa leeyahay dad baa lacag aruurinaya inay lacag aruuriyaan oo dadkaas nafaqo darrada laga gaaro fiicnaan lahayd laakiin horta gacan aamina lacagta ma ku dhacaysaa in dowladda Soomaaliya oo markaas ka jirto aamina ma taa wax ma maareynaysaa si sax wax ma u gaarsiinay taas midkeeda su'aal taagan ah marka Soomaaliya dadka daacadnimada aad ugu yar marka Ilaahay waxaan leenahay abaaraha ummada ka dul qaado dhibaatadaas iyo in dhibka ku soo socday midii hore laga soo gudbay Ilaahay ha noqoti marka laga soo tago booqashadii maanta isbitaalka uu booqday ma dhici kartaa halkii ay ka soo hayaameen oo dhibka ka soo bilowday inay Cabdiraxmaan Cukur inuu tago isagoo mataqaana guriga gargaar gaarsiinay horta way fiicnaan lahayd inuu tago isagoo gargaar wado way fiicnaan lahayd laakiin dadka qaar waxay leeyihiin meelaha qaar lama tegi karo magaalada Muqdisho iyo aageeda dowlad u badan tahay iyo wixii afgooy iyo balcad u dhexeyso marka inuu meelo badan uu tago oo gargaarka gaarsiiyo way fiican tahay laakiin hadda Muuse sheegin lacag intee leeg oo gacanta ku dhigay gurmadka abaaraha maxaa loo diyaariyey maxaa loogu talagalay lama sheegin marka waxaa fiicnaan lahayd inuu wax hayo iyo wax la wadaago kadibna uu dadka gaarsiiyo qayb qayb barakacash u gaarsiiyo marka inuu booqdo kaliya wax ma tarayso gurmadka abaaraha loo magacaabay howl dheer aan u taalo Cabdiraxmaan Shukurna waxaa leeyahay fadhiga ka kaco gudoomiyaha golaha shacabka kulan wuxuu la yeeshay safiirka jaamacadda carabta kulankaasi wuxuu ku saabsanaa maxayna ka wada hadleen cukaash waa maadsan tahay safiirka jaamacadda carabta horta soomaaliya sidii loo doortay xashiin maxamuud aad bay ugu soo badanayaan dadka soo booqanaya marka maxaa cabdullaahi farmaajo kale waxa leeyahay caalamka intiisa badan dad qaas oo saaxiib leeyahay ma inta kale uu iska xirxiray marka hadda waxa leeyahay
يعني حش محمود دولتي هذا معناه أسود أوينا سقفل بوي ماذا قفل بنا دنقوني وكل هاي مركا سفير في جماعة عربته حاليا يعني وحول كل مقدمية برلمانك إسكاشيكا حق برلمانك يا حق إيشك جماعة عربته حرك الأحمر الهاي إن لو نجيو إن سومالي دولت عصب ما دام يكتر لطي ولوك الأردن يا قفل بنا وحورجينا إنه أسرق النقض قف كحيقو مركا عربت هذا أقوى بدن تاع برامج كاس إنه الدولة تحقق شو إن نكل إلى هذا مذوب يا جماعة عربته نكسر على نساس أي كل من إن وين إسأفقرتين وكما ممكن قرصون اي دولد ما دام الدولد دي هره ما حق لا فرماجي تي كور سي حسن اي ملكيين اي جيرين هذا الملكي هو جيران ملكي لها قرصون اي كين ارغوي هوكه هرت ددك waxay sweedinayaan in milkiila cusub waa kuma in ninka la yiraahdo in farax abd qadir oo la aqoon jiray farax skin ayaa dawladdi hore milkiila ka aha waana la isku reer yihiin ninka faad yasiin la yiraahdo marka inta badan waxa umaleen dhaxaltooyina oo helaan in milkiilnimada laakiin farax abd qadir hada xilwaan ma aha aan weelin lama magacaabin marka uu soo bixi doona xasim maxamed markala cala masaro ayaa uu soo bixi doona milkiilaha dawladda ninka qaaska madaxtooyadu waa meesha fadhiyo laakiin agaastimaha waxa loo magacaabay nin reer baay bakoola oo leeyahay xuseen sheekh maxamuud marka hadii agaastimaha doon meesha ku jiro lama ogo midka qofka kale oo meesha la soo gelin doono waan ka war sugeynaa cukaasho hadii aynu aan halkaas iyo Soomaaliland weli waxaa dood badan ay ka taagan tahay qabsoomidda doorashada iyo weliba tartuur ahaan marka la eego qaabka loo kala hormarin lahaa labada doorasho oo ah xulashada xisbiyo cusub iyo weliba in qabsoomidda doorashada dood baa ka dhalatay xisbiga mucaaradka ee maxaan karamna qaab ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa shaqada ka toosay jiray shaqada ka tagoodan hadda saddexdan is cadilay wuxuu salka ku hayaa horta saddexdan is cadilay wuxuu salka ku hayaa gudoomiyaha ayaa mar hore is cadilay waxaana su'aalo badan la weydiiyay waxa lagu dhahay in sababta isku cadilay maxaa keenay marka wuxuu yiraahdaa in barbaraamka dhex jira gudiga dhexisa ayaa isku casilay laakiin dadku waxay leeyihiin cadaadis ayaa wax uga imaaday dhanka la yiraahdo ninka madaxweynaha ka ee wadankaas Soomaaliland Coronel Bihi marka waxa leeyahay cadaadis fara badan oo la kulmay iyo qolihii mucaaradka iyo dhibaato fara badan ay dareemeen markii gudoomiyaha is casilay saddexdii maamulka ka shaqeynaysan way is casileen marka isku soo dhawaashada ma jiro mucaaradkii maxaafidka noosaas ay u kala tageen gudigana saas uu ku burburay Muuse Biixin waa intii uu rabay oo in xaaladdu ay sii dheeraato guddi cusub la magacaabo isjiid fara badan ay dhacdo oo isheeg Soomaaliland ay qallaas dhibaato badan ay gashay uu rabay in haddana meeshii ku socotaa haddana waxba isbedelin cukaasho Soomaaliland meesh ku socoto meel toosan ma aha waxaan leeyahay Faisal Cali Waraabe in ninkii leeyahay Ciro iyo Muuse Biixi u tura shacabka Soomaaliland kana daay dhibaatada wadanka badbaadiya doorasho hal aado dhibaato intan ka badan uma noqoto Soomaaliya waa ognahay in koonfurta wax ka dhacay muddo koros maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii uu ku dhawaaqay sida wax u dhaceen iyo qallaasihii keenay waa ogtihiin wax ka fahma arintaas marka wax ka barta oo ha sameynina marka isku soo dhawaasho hal muujiyo hana loo tuura la yeeshay shacabka waad maasan tahay gooni daawadayaal waxay taasi inaga dhan uruuxi dalay dibi noo soo gaaray halkan kala socotay intan waa kamid ka ku kulmay David Mohamed Nabad Galli.